kulaydina waa daalintiino diyaar garow iyo dhinacna kaararka ka qaadanayseen dhinacna soo dhaweynta waftiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha muuse biixi cabdi soo dhaweyntiisa ayaa dhinaca kalena dadaalkeeda iyo waktigeeda iyo xil haddii alebeedkeeda leeyahay ma ku jirteen annaguna ilaa bisha lixdeedii ayaanu bari unu sii jeednay galbeedoo nu u soo jeedsanana saakaa noogu horreysay afar gobol doorasho ayaanu muddadaa labada toddobaad ku dhow isaga dab qaadnay laba gobol horay u qaateen iyagu kaararka oo waxay ahaayeen saaxil iyo togdheer halka safarka iyagu aadanaa ee aanu muraadka u lahayn waxay ahayd markaa labada gobol ee sool iyo sanaag oo ah labadii gobol ee ugu dambeeyey ee kaararka qaadan lahaa fariinta iyadu annaga saddex bay ahayd marka ugu horreysa kaarka qaata marka labaad iska qaata maaha oo barkimada hoosteeda gashada ee ku codeeya marka saddexaadna ku codeeya oo cid walba ugu codeeya maahee kulmiye iyo xisbigiisa ku codeeya waxaan aad ugu faraxsanahay dhulkii aanu marnay fariintayadii soo noqotay taagar adag aan ku arkay ayay wada ahayd tii aan ceelaf weyn ku arkayay bay ahayd taan caynabo ku arkayay bay ahayd taan laascaanood ku arkayay bay ahayd dhul aanan iminka magacyadooda korkooda ka xasuusanayn oo aanu gallay oon weligii musharax tegay jirin iyo xisbi tegay maya hadaftimo waa naqaanaaye waa dharkayn geeye iyo kalabayn iyo intan ka hooseysa ilaa dibtaag saddexdaan u harqaana hulkaa cid gashayoon kulmiye ahayni ma jirto musharax ku dhiiraday oo halkaa galanee ma jiro markaanu ceerigaabo nimi laascaanood ilaa ceerigaabo musharax toos uga soo kala gudbayna ma jiro oo intuu laascaanood ka soo dhaqaaqay qolooyinkii kale malaa xudunkii soo gaadhay afarta baabure u noqday xaggan kale ee galbeedka bahlu noqday baa ugu dambeeyey annagu umaanu kala saarin bari baanu u jeednay ilaa aanu soo gelaynay waqooyi baanu soo jeednay ilaanu soo gelinay ceerigaabo ceerigaabo ma jiro musharax bari uga baxay jiidali yeyle yube yube iyo iyo hadaaftimo musharax tegey oo hore oo cod ka doonay ma jiro waxaan idinku bishaaraynayaa aragtidiina iyo dareenkiina iyo haddii alla beydankeeda leeyahay mustaqbalka somalilan sida aa u aragtaan iyo cidda aa ku aaminaysaan inay maanta mujtamaca kale ee reer somalilan oo dhammina idinla qabaan kulmiye taariikh waxaa u ahaa afar gobol isaga iska lahaan jiray doorashooyinkii dhacay oo dhan afar gobol kulmiye weligii isaga iska lahaa laba gobol baa ka harsanaya udub lahaan jiray waxaan marar badan ku celceliyey saaxil buu ku darsaday shan kaga dhiga awdallo markaanu idigu noqonaanu isku jirnaayo anigu hashii dabaluun bay too waxaan leeyahay awdal soo raaca gacalka adduungelinba waacayne waa fariintaan awdal u dirayo wasalaamu calaykum shanta kale laakiin halkaasa idinla taagan yihin aa taagantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu